كدب أفري الوطن كي ساعي لصورة في دقال قرارة يكردعين ديغان الدورة وهوس تغام مغالد اللاس عنود غارهان ديغان اللوغو مقعبو دبانسار يسيدو كلي سمكاب دقال كاسي ودحي يددك ديغان كا يكوو سومالي لان عيد مدى ددك ديغان كا ياغولة كشيكتي دقال دي ودن بيه شلاي لا يحالي كسعودي ديغان داني دعاه دوليتك مغالد اللاس عنود إحرن توقبال كسول عيد مدى سومالي لان يانا لطيل مامي إني سو قادين weerarka dagaalka kuwaas oo isku daygoodo ahaa sida la sheegay inay la wareegaan caasimadda gobolka Soomaaliland sanad balse ay ka hortageen ciidamada dadka deegaanka sida shabeelle ugu warbaxshay Cabdirsaaq Cali Xasan oo ah afayeenka gudiga ay ka talinta gobolada Sool Salaag iyo Cayn isagoona tilmaamay in Soomaaliland ay doonaysay inay la wareegto Lascanood si 18 May ay kula dabaal degto balse taasi aysan dhicin qasaar xoogan ay ku gaarsiyeen ciidamada Soomaaliland ee weerarka soo qaaday sida muuqanaysa weerarkooda waxaa weerar qorsheysan oo ay u dooday muddo dheer u soo diyaar garoobayeen anana aan xogahiisa haynay marka tii qorshaha waa mar walba waxay teeleen inay magaalada qabsadaan bay markasta teer garaynayaan qorshayaashoodii iyo nidaamadoodii hore oo ay ku soconayeen uunba kana daba socdeeyaa wax cusub maaha horta qof walba wixii uu yiri maalinta maanta ahayn baa laga xisaabtami doonaa kii been sheegay inay shaqay u taalo laakiin ruux sheegayna isaga naftiisa iyo aakhiradiisa u tulay dhinaca magaalada Dhabasaar oo ay weerar ka saaka ka bilaabeen iyo meesha ay ka soo duureen waxa u dhaxeeya qiyaastii ilaa 15 km baa u dhaxeeya habada xalay habeenimadiisan qiyaasinaba soo dhawaadeen warkooda iyo dhaqdhaqaaqoodana waa loo jeeday saaka 6 iyo 10 daqiiqadana way bilaabeen waa markaati cadde marka anagu may soo duurin magaalo ciidan ka soo duulayaa ma ahayn magaalo maanta u qaxday dhalinyaro deegaanka ah oo isku urursaday oo awalba ogaa nimankan iyo dhaqdhaqaaqooda iyo waxay damacsan yihiin oo kaliya unba meesha joogay Soomaaliland ayaa 18 May isku diyaarinaysa inay u dabaaldegto markii ay ka go'een Soomaaliya inteeda kale balse waxay dhabarjoog xoogan ku noqday sanadkan iyo dagaalka ka socda gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo sidoo kale Awdal ka gadaal markii dadka degan gobolladaasi ay ku dhawaaqeen inaysan doonayn ku hoos noolaanshiyaha Soomaaliland sidaasi darteedna ay Soomaalida kale wax la qaybsanayaan waxaana gobolladaasi dhawaan laga taagay calanka Soomaaliyeed ee buluuga taasi uu san jecleysan maamulka Soomaaliland.